isugu nimaanday annagoo ah madaxda siyaasadeed iyo saraakiisha dawladda ee qaabilsan amniga wadanka inaan ka haajoono sidii loola tacaali lahaa amni xumada ba'an ee ay wadaan ururka Al-Shabaab oo maalmahan dambe weerar gaadmo ah ku qaaday baabuurta u kala gooshaysa deegaanada kala duwan ee gobolka waxaan halkan isu soo qaadnay waxyaabo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo marka ugu horeysa annaga haddaan nahay madaxda siyaasiyiinta iyo madaxda dawladda ee qaabilsan amniga inaan wada shaqeyno oo bulshadana la shaqeyno si loo joojin lahaa amni xumada ay wadaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee u soo gudbay deegaankeena gobolka Waqooyi Bari dawladda waxaa kaloo ka codsanaynaa dhalinyarada tirada badan ee ku aafaysan qaybaha kala duwan ee gobolka ee la diifaysan shaqala'aanta in sida ugu dhaqsaha badan loo shaqaalaysiiyo isla markaana saraakiisha dawladda ee ku howlan ka hortaga arrimaha amni xumada in la siiyo kharashaadka ay u baahan yihiin gaadiidka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin isla markaana Kenya Police Reservists kuwa loo yaqaana deegaanka laga soo xulay loo soo xulay aqoonta ay u leeyihiin dalka aqoonta ay u leeyihiin luqadda ummadda ku dhaqan gobolkan iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ay aafaysay amni xumada in iyagana gunnooyinkooda la siiyo isla markaana qalabka ay u baahan yihiin la siiyo si ay difaaca ugu horeeya ummadda ka difaacaya ururkan ay mataqaanaa ee noqdaan si wanaagsanna hawshooda u qabsadaan haddii ay xanuunno ku daashadeen xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladdaada aan waxba ka qaban ka reysa dhammaantood anigaa ku sidee xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday hosbitaalka healthgate ee magaalada nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhaqaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sareyso kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhaqaatiirta takhasuska guud healthgate hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka waxaana caawin doona dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda haddaba horey u gaar hospitaalka healthgate hospital